madaxweynayaasha shan maamul goboleeyada dalka Soomaaliya oo maalinta bari ah shirka golaha iskaashiga ee dowlad goboleeyada dalka Soomaaliya uga furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo waxaana gigidii diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe xubnaha labada gole iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka madaxweynayaasha ayaa markay ka soo degeen gigidii diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa kadib waxay warbaahinta kula hadleen hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo iyadoona ugu horeyn oo saxaafadda uu la hadlay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe sida ay u soo ajiibeen kulanka. Waa ku faraxsanahay mar labaad in gudoomiye ku-xigeenkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada yana waana inaan hadda soo dhaweynay iyadoo uu yimi shirkii madasha wadatashiga ee dowlad goboleedyada oo ahaa shirkii joogtada ahaa ee Islaam Axmed Madobe ahaa. Iyadoo gudoomiye ku-xigeen ku soo dhawo gudoomiye jidka ku soo jiraan aadna ku soo dhaweyn aan ku faraxsanahay inaan magaaladaani madaxweynayaasha maamulada Puntland Galmudug iyo sidoo kale Hiir Shabeelle ayaa sidoo kale madasha ka hadlay. Marka hore aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta quruxda badan oo aanu ku nimid gobolkeygii labaad Jubaland. Madaxweynaha iyo shacabka, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa oo waxaan uga mahadcelinaynaa soo dhaweynta quruxda badnayd oo ay noo soo dhaweeyeen. Aaday farxad noogu tahay aniga iyo waftigayga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noo leh muddahan sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin inaan sanad guridiisii inaan Kismaayo ku soo noqdo annaguna aan wada nimaado aad ay sharaf noogu tahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubaland. Madaxweyne Axmed iyo shacabkaaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta wanaagsan walaaltinimada leh sida wanaagsan beerada leh nala soo dhaweeyay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana kaaga mahadnaqaynaa adiga shacabkaagaba. Sida madaxweynuhu sheegay, shirkan waa shirkii madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya isugu imaan jireen si caadi ah looga wada hadli jiray arrimaha masiiriga ah ee arrimaha u gaarka ah dowlad goboleedyada dhexdooda iyo iskaashigooda khuseeya iyo kuwa danta caamka ah ee Soomaaliyeed ee guud ahaan wada khuseeyaba. Waxaan rabnaa annaga oo dowlad goboleed oo mid ah oo meel wada jeeda hadafkooduna yahay Soomaalinimo wanaagsan qarankii iyo karaamada iyo sharafta Soomaaliya in dib u soo laabato systemka federalismka oo Soomaaliya ku heshiisayna uu si dhaba u hirgalo. Ujeedada siyaasiyadu waa taa, ujeedada shirkuna waa kaa wanaag Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed, qarnimo Soomaaliyeed weeye. Waxaan raadinaa dhammaantayo ujeedadu waa mid meelba loo wada jeeda insha Allah. Waxaan rajaynayaa shirku in arrimahaas masiiriga ah oo tirada badan la socotaan oo doorashooyinkii dastuurkii khayraadkii xaalihada awood qaybsigii cadaaladii qayaa badan baa laga hadli doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaantood inay si guula kusoo dhammaadaan. Si kastaba haatee, shirka golaha iskaashiga ee dowlad goboleeyada dalka Soomaaliya oo maalintii bari ah uga furmi doona magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta ka maqnaa isla markaasina aanan magaalada Kismaayo soo gaarin madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maalintii bari ah la filayo inuu ka soo qaybgeli doono furitaanka shirka. Maxamed Geela Xasan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Kismaayo.